ee wasiir runtii aad baan kaaga mahadcelinayaa soo dhaweynta wanaagsan sida aad sheegtay maalin walba maalin walba in wax lagu daro wasaaraddu waa muhiim haddana dee aad ku soo kordhisay SNTV2 oo aan isleeyahay ujeeddada inay tahay arrimaha bulshada wacyigelinta arrimaha bulshada oo aanan ahayn news aanan ahayn mid wararka sheegaya bacdama dee SNTV uu yahay mid xooggiisu yahay wararka iyo newska uu yahay iyo ama arrimaha siyaasadda iyo xogta dalka ka jirta guud ahaan laakiin kan saan fahamsanahay waxaa ugu talagashay arrimaha bulshada in lagu wacyigeliyo hadday noqoto dhaqanka hadday noqoto suugaanta dadka in la gaarsiiyo ama lagu wacyigeliyo wadaniyadda soomaalinimada dal jaceylka dowladnimada waa muhiim runtii dadka in la fahamsiiyo oo wacyigooda kor loo qaado hadday noqoto dowlad maxay tahay macnaheeda dal muxuu yahay dadku inta badan dowladnimada waxay u haystaan wax qof uu leeyahay laakiin dowladnimadu in la fahamsiiyey dadka oo weliba aad raadiso dad runtii wanaagsan oo runtii wacyigooda aada u sarreeyo oo aqoon sare leh oo dadka ka dhaadhiciya dowladnimadu inay tahay dadka inay tahay adigu inaad tahay maamule maalmo jooga laakiin dowladdu ay tahay qof walba wuxuu leeyahay ay tahay wax la wada ilaashado inta badan waxaan ognahay wixii dowladdu leedahay waa dayacanta ya waxa shaqsi uu leeyahayna waa ilaashadaa macnaheedu waxay tahay dowladdu wax leh lama yaqaano inta badanna ma ogtahay dadka fakarka ka qabaan dowladdu marka la mucaaradayo wax cadowa yaa laga dhigaa laakiin dowladdu waa wax qofku leeyahay oo la wada leeyahay oo haddaan la wada ilaalin oo qof walba uu qeybtiisa ka qaadan ay tahay runtii wax runtii naga wada lumaya marka waxaa loo baahanyahay dad aqoonyahana ah oo dadka tusa dowladda wanaageeda dowladda dhismaheeda qof walba inuu wax ku leeyahay qof walba inuu wax ku daro wadaniyadanu saasoo kale waa iyada naftigeeda wadanku wuxuu yahay sababta wadanka loo ay tahay qofka inuu u jeclaado uu dadka uga xigsado marka runtii waa aad iyo aad baan kugu hambalyanaya SNTV2 oo ah wacyigelinta arrimaha bulshada inaa xoojisaan oo weliba maalin maalin ka dambeysa qofka muwaadanka soomaaliga ah inuu fahamsan yahay inuu wax uu leeyahay ay jirto ama wax la wada leeyahay ay jirto marka runtii waa kaaga mahadcelinaya runtii shaqada wanaagsan